halkaas halligna ciidamada military ku weheliye sidee marka saaka wax uga dhaceen ee madax riyad oo ah saaka meesha la furtay horta dhulku saldhigada waxaan saldhigir ugu leeyahay ciidamada faraha badan ay canfarta ku haysay waa godad bahal la aad moodi inay ku jir jireen oo gooj cad kale yow meesha qaab daran oo dhan yaa sida u guriyo xun baan u maleeyay meesha khayaana iyo dulmi lagu joogo oo dhan yaa sida u fool xun baan u maleeyay marka meesha madax maroodi la yiraahdo ayaa la soo bandhigay waxa ku jira qabkii waxaraha ma ka habaabaysaa qabkii waxaraha lagu xareenay qabkii waxaraha lagu ridi jiray intii geedaha la soo dhiso inta yar afka bannaan loo sameyn jiray neefka waxaraha lagu ridi jiray guud aan isiri maqaba oo laleeyahay ciidanka canfarta ku noolaayo joogay dadkeena daawanay qaar baan qab garanayn waana sharaxnay laakiin wax kale u yaqaanaba laga yaaba marka godadkaasoo kale horta guryo u ahaa saldhigan madax riyaad qababka ay madaxa kala soo jeedeen canfarta laga furtay marka saaka la furtay saldhigaas salaaduba iyadoon cadaanin yaa la furtayba waqtigaad dayacdaa dib ka qoomamaysaa dadaal iminka fursad doora haysa waa casri dunida maanta adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta islaamka daarulfalaax .com barayaal daacada dar ilaahay wax kuu bara daarulfalaax ugu kaalay ma daneynaysaa barashada qur-aanka kariimka ee habka onlineka daarulfalaax .com ayaa diyaar ku ah duruusta sida taxaraa u bixinaya waxaa ka mid a barashada qur-aanka kariimka iyo higaada tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka qur-aanka kariimka dugsiga waxaa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo qur-aanka kariimka taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonada shaashadda ka muuqda بسم الله الرحمن الرحيم كله وناكسن كسو دواده برامج كنا دبك هذا الفيد وناكسن ايان الله نمال كستو هاد شوكتان waxa inuu qodobkan ku eegi doonaa xogii ugu dambeeyay ee dagaal maanta ka socday galbeedka gobolka City oo jaha cusub maanta la isku farasaaray iyo waliba guulo hordhac ah ay gaareen shacabka Soomaaliyeed iyo waliba ciidamada Soomaaliyeed ee iska barbar dagaalamaya ee ka dagaalamaya galbeedka gobolka City isla markaasina deegaanada kala duwan ee Soomaalida ka xoreynaya maleeshiyaadka canfarta waxa ay la jooga saaxiibkay guulada Ibrahim Alifle oo qodobkan balaan wax ka weydiin doono fidoonaysa guulada soo dhawow maxaa u dambeeyay galbeedka City maanta aad baan mahadsantahay saaxiibkay nuur daawadayaasheena waan salaamaynaa meel walba ay barnaamijyadeena ka daawanayaan intaasi kadib inta aynan u gudagelin dagaalkii saaka ka dhacay meeshan garbaciisa u dhow saacadaha badan socday khasaaraha badanna uu ka dhashay iyo natiijadiisii intaynan u gudagelin waxaan rabaa inaan kormar yar oo guud ku soo sameyno saldhigyadii muhiimka ahaa ee toddobaad ama labadii toddobaad ee lasoo dhaafay laga xoreeyay canfarta ciidamada canfarta laga xoreeyay iyo qashinkii la socday ee ciidanka federaalkaba haddaan ku horeyno dhun yar waxaa laga xoreeyay ilaa iyo lix aag ama lix saldhig haysteen oo ay difaaciye isdaba yaala oo meelihii ugu muhiimsanaa ah ay ka samaysteen waxaa ka mid ah saldhigyadaasi goble garbacad damaal xoori mudaceel iyo dabamara dhammaantood saldhigyadaas waxay kulaalayeen degmada dhun yar way marka aagaasoo dhan waxaa haysta hadda ciidanka soomaaliya soomaalida haysata haddii aynu u gudubno dhanka daymeedna ilaa iyo afar aag oo saldhigyo waaweyn ahaa yaa iyadana laga xoreeyay waxaa ka mid a galile qaracle moqorbaashe iyo sidoo kale madax riyaad oo saaka laga saaray marka saaka iyo xogteeda waanu tegi doonaa hadda meeshan garbaciisa dagaalka jahada saaka uu ka dhacay ah hal saldhig bisaa ku haray oo magaalada ka xiga halkaas saldhigna ciidamo military ku weheliyay sidee marka saaka wax uga dhaceen madax riyaad oo ah saaka meesha la furtay horta dhulku saldhigyada waxaan saldhigyar ugu leeyahay ee ciidamada faraha badan ay canfarta ku haysay waa godad bahal la aad moodi inay ku jir jireen oo gooj cad kale yow meesha qaab daran oo dhan yaa sida u guriyo xun baan u maleeyay meesha khayaana iyo dulmi lagu joogo oo dhan yaa sida u fool xun baan u maleeyay marka meeshan madax maroodi la yiraahdo ayaa la soo bandhigay
وحاكوتشيلا قبك وحرام مكها باويسا قبك وحرام الوحرين قبك وحرام الجوري دي تري انتي جيده على صور دي سو انت يا رأف كبرنا لو سمين تري نفك وحرت الجوري دي تري جود أنا سير مقبا ولا ليه عينك عفرت أكون ولا يشوفي أي تركينا دولة قار مقب قرنين وأنا شرحنا لكين وحكلو يا قنا بالغيا أي مركا جودت كاسو كلا حرت جوري وها سلنا قرنا دحريات قبوك هاي ماذا حكلس وشيء ذا نعم فرت الله قفرتي مرك ساعة الله فرتي سلقاس سلعة بيضة عتانين يا لوكا يا الله فرتي وا هو كي ورا باش على بالله بي سلعة سوا مرك جيت كي ينك على كلاكرت يا تجار على بالله بي قرر حد يوم قمات وصل ولا يفتيمي يك عرر المش نعم فرتا وحن كلاكر الله هو وجه العادة إني بلاه يكون عادي ee waxa la hayseeyayba ee la hawaagaysiyad ay sidan ahaayeen labadaasan kala garan laa error hore la weeraray meesha subaxay hore salaad intusan oo soo dilaacin wabayay hidoydii hore waa ka yaaceen muqaalada ay soo duubayeen wiilasha Soomaalida ah ee saldhiga madax maro madax riyaad qabsaday qaar kood badan wajigooda si fiican u arkayno ولي أي سنفتين في هبين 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 تح مركب تاو حيكون بوجنسا هنا الآن هين بدن رغوتا قال من سلقة جوديس لكن حاجة ساعة على بدن غلط فرحتك لقى ما حري والله دبقة لي بس يدي أيه والله دبقة لي كاي هاي إلا جودت كلا يجري دونان هاي أو كهر راي مركب أنت سنقول كي كاجل دل هاي هو قال لا جوبي هاي أنت سنقول كي كاجل دل marka waa waa la garab dhigay gudadki furfur maga dhayn ala ma yaacay waa la garab dhigay fee goodi iyo ayrintoodi iyo ugaarsigoodi iyo kolba midneel ku soo qabashadoodi yaa dhowr saac oo qaad haye dagaalkii hore ee shalay ee daba mara waxa lagu qabtay kuwaad moodi madana inay dhex laga bariyay هاي نيو وارك سوورة داس ففهم مرة دي سوى حوا كده عي قف كاسي عبست النوع عسل صوبنده نيو هو ده تقال كنت في السعودية هنا واحد كده عين واس ورا قال لكن سر علمي أنا نبى ورا استوى عن سر حالة دي سويديس أري كر أبو يقول وحويل أبو أبو ده هني ما داس هالقلب بيتكو عبدي لي أخو دار عبدي عبدي وغير هذا ما قرنا يا أخو دار ده وحوي أبو أنا وإنت كمان نريني لكن إندي هو كسو فيرن يا ستي يا إلهي تراي ما قرر مركا محبس آد أفر بدن بشر لسه أفر بدن واحد كم مغضاض يا بس يا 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 شان اللي صوب عندي تقال كان ساكن السراكيل بكوتشرت ضغط محبسان لغبت ضغط اللي اي ضغط اللي اي ديوضو اللي صوب عندي سراكيل دريس عام فرت حران لكن اسال قوذين الملتري كي ما ذاني انكل انا كلا قرنين يا ايه قرن كوتشرت مركا تقال بسدع سوء اها تشوقو نواسي دع سيقود وحان اللي هاي dadka aan saadaarinaya jabkan waxa jab uu ka weyn yahay oo ciidan markay xabad uu dhacdo si yaacaya waa laga yaaban yahay marka dadka falanqeynaya waxay leeyihiin waxay gaar sugayaan oo ay weli rajo ka qabaan waxyaabo mar hore ay sameen jireen oo ay ku soo caanamaaleen oo ay ka mid tahay khiyaanada iyo daba marka barnaamijkeena kan ka horreeya waa kii aynu ku tabinay inay kolba meel ka soo qoordinaynayaano meelihii laga soo xoreeyay wax lagu sheegsheegaya marmar taa waxay rabaan inay waa taatika ay horey u isticmaali jireen af soomaaligana si fiican u yaqaanaa waxaan leenahay filinka ay baa cunay intaan ma fahmi weyn yaa intaan ma fahmi weyn waxaan malayaan in ay cunan tahay waxaan leenahay waxaan u faahfaahinaynaa arda waa dhamaatay qorshahaas ma shaqeynayo horeyna waa la idinka jiraa gadaalna waa la idinka jiraa dhinacyadana waa la idinka jiraa aroorta hor marka godadka ka baxdaan fur ka dhaxdaan waa la idin garab socdaa marka nimayo inta in ka badan ha ku dhimanina meeshii meelihiini ku laabtay waye intaan su'aashaad u gudbin muqaalada ay soo duubeen wiilasha Soomaaliyeed ee madax riyad soo qabtay saaka
waxay sheegeen in garbaciise ay wax yar u jirto madax riyaada maanta la qabtay oo dhufeyskii ugu adkaa ee laga difaacayay ee wajahada hore ahaa uu kan yahay waxbana aysan hadda ka xigin ay geli doonaan wax yar ay uga dhimanta waxay sheegeen inaysan ku istaagayn ma garbaciise xagga u dhaafaya ilaahiyo samaara ilaahiyo ka celiyo mooyaane waxba naga ma jire waxaan leenahay aan idinka celina markaan dhaxnay warka joogay nimay intiina hadda baaqiga ee afartan magaalo amxaarada madmadow ku ilaalinayso idin ma difaaci kartee iskaga bax waa hagaag aaggan garbaciise dabcan degmooyinka la isku hayay bay ka mid tahay canfartu ay sida gardarada ku sheegatay horey waxaa looga xoreeyey dhufeysyadii ugu muhiimsanaa ee saad sheegtay candhufa macaan ama candhufu maarat ku teedsanaa haddana waxaa la xoreeyey garbaciise cadaytu iyada maxaan xukaynaa dhinaceed runtii magaalooyinka horta online bay ku jiraan aya wuxuba way isdaba yaalaan ciidankan marka haddii uu ku aadan yahay garbaciise wuxuu sinta ku hayaa magaaladii kale marka waa saf ballaadhan howlgalkuna saf ballaadhan buu u socdaa waana la xaaqayaa oo waa la sifaynayaa magaalooyinkan ka sokeeya markii la dhammeeyo ee qumaantii loo nadiifiyo ee wax dhufeysa iyo wax dambo go dambo ay madaxa ka soo jeediyaan uusan ku hadhin marka kadib yaa si qorshaysan oo cilmiyeysan oo maxaan ku yidhahdaa taatikadii militarina la socoto lagu gelayaa saddexdan magaalo iyaga iyo militariga fadhiyabana halgelin kuma qaadanayso sababtoo ah hadday yacni wax istifaaci kara ay yihiin intanoo saldhig ah laba toddobaad ma soo dhumiyeen way ka dhammaatay militarigoodii iyo canfartoodii iyo waxaan isdaba socdaba awal horena afar xabay ahaayeen marka intan in la eg inay dagaalamaan yaabaa qariib yaa qariib ah oo wax aan la filaynin iyadoo tabartii ka dhammaatay oo 10,000 wiil ay kaga dhimatay meeshaas oo canfarba aan ka gu'in oo dhaawacoodii iyo maxaan ku yidhahdaa maxaabiistoodii meelo la geeyey lala yahay haddana magaalooyinkan kuma dagaalami karaan sida aan sawirada ka arkayna ay soo bandhigeen wiilasha jiida jooga hataa dumarkiibaa soomaaliyeed baa maaragtay ciidanka dhex socda guwaabinayo oo la socda balka waran dareenka dadka soomaaliyeed ee goobta ka dagaalamaya runtii waa maalinkan ugu rajo fiicanna dagaalkan muddo dheer ba soo socday galbeedka city eedo badan baan la jeedin jiray laakiin waxaad moodaa markan in lays abaabulay oo xukuumad ahaan ay ka go'an tahay oo shacabka galbeedka city oo dhaliilo badan loo jeedin jiray ay ka go'an tahay dhimashada ugu badan ee dagaalkii maanta waa dadka galbeedka city waa beesha ciise ee deegaanadan u dhalatay ee ku dagaalamaysay dhimashada maanta ugu badan waxay ku tusinaysaa inay ka go'an tahay hadda halka markii hore intii xore uun ciidan kala fadhiyaan lagu duulo oo lagu habsado cagta la marin jiray oo qaarkood iyagoo dayoobay oo bayhoofay ay meelo kale iska geli jireen hadda dadkii deegaanka furinta hore taagan oo dagaalka hogaaminaya oo ciidankii la socda oo gabdhihii garab socdaan oo caanihii iyo biyihii maxaan ku yidhaahdaa lagu garab wada oo meeshan ka go'naanshiyaa hadda muuqda xukuumad ahaan deegaan ahaan shacab ahaan ciidan ahaan qof kasta ayay waxa tabartiisa uu ku tari karo xitaa kaamerooyinka hadda la socda gaabkii shacabkii iyo ciidanka u dhexeeyna meesha waa ka baxay kaas waa dhammaaday aad ba maasa leenahay qoladii irkaabka feeqnay aad ba maadsantahay waayahay intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan wixii xoogay kasoo kordhana gadaal ayaan idin kala wadaagi doonaa haddii rabi qadarinta inu mar kale kulmi doono nabadgelyo shacab yahow boqorani waa bishaaro maanta guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhiseyso shirkadda Farjano Apartment Limited. haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon haddii baad igoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto waxaa inoo ballan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kala ah Islii Jujae Pangani California iyo Parklands waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi guryaha ay shirkaddu dhiseyso ayaa ka kooban 4 qol iyo fadhi 3 qol iyo fadhi iyo 2 qol iyo fadhi guri walba waxaa u diyaarsan bakinkii gawaarida
waxaad ka heli doontaa adeegyada aasaasiga sida wiishashka guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha ha ka reebin kamerada CCTV-da taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo 24 saac sidoo kale waxaa intaasi u sii dheer matoorka korontada nadaafaddii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurtu ku dheeli lahayd kaama iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mid a guryaha ay shirkaddu dhisayso wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqdo